maxay <machai> kula tahay in warrior nin dhiiran oo dadnimo leh ay indhihiisa ilinu ka keento dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaad garanaysaan walaalkeen walaalkeen hamsa waxa ay gabadhaan yarta a weydiin doontaa su-aal aan inkaga warrami doono gadaasha laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyood fiirisa indhihiisa maxaa ka keenaya ilmada ay gabadhaasi su su-aasha ay weydiisa ka liftay maxaase kalifi karaad u malaynaysaa ka gabadhaa yartay in ay wejigeeda ku qariso gacanteeda maadaama ay oynayso inta aysan fariisanna kaliftay inuu asagu ceshan waayo ilmada ceshan waayo hadaba waxaan kaaga sheegi doonaa gadaasha dambe markii la weydiiyey maxaa kalifay in aad noqoto qofka maanta aad tahay ee sukseska ka haysta isboortiga aada ku jirto ewuu yihadaba hooyadu ma ahan keliya midda adiga ku dhashay hooyada waxaa ka mida in aad u dhiirato ama ay ku qaado cadiifadda dhulkaaga hooyo dadkaaga hooyo iyo diintaada aada aaminsan tahay oo dadkii horo soomaalida ahaa ama dadkii keymaha lahaa qofka ku samayn jiray inay kiciso ama damiirkiisa kor u qaado maanta meesha laga yaabo in qofku damiirkiisa ay koru qaado hooyadu waa qofka aaminsan cunugeeda inuu aciifgarayn karo badan, garin, inu la ama gaari karo goolal aad io aad u fara badan ee ka badan waxa uu qaban karo hamse kuma uusan gaarin goolkiisa inuu gacmaha laalaabto oo uu caro ama ilmada keliya la fariisto waxa uu u, -u, -u shaqo galay ama isku dayay inuu enerjy badan iyo wakhti badan geliyo sida uu noo sheegi doonaba in uu sameeyo trainin ardu badan mar la weydiiyey intee in laegya kugu qaadatay tredingka wuxuu yidhi muddo aad i aad u dheer ayay igu qaadatay oo qayb ka mida aan ku dhex noolaa jiimka balan dhegaysanowuxuu yidhi waxaan dhex jiifay jiimka saddex sano oo laga yaabay inuu keligiis jiifay sida uu noo sheegay waxaa dhacday xataa mar qaarkood inay covid n markay dhacday loo maleeyey inuu kansar ku dhacay oo uu dhacday in uusan kasoo qaybgeli karinin oo alla subaana wataaala u ka badbaadi waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo in la yidhaahdo sidaan hamse ma ahan inuu ku gaaray gacmogaab ama inuu gacmihiisa meel saartay baladhegeyso waxa la yidhi ama lagu ammaanay hamseninka madaxda u ah sbortiska ba wuxuu dhahay isaga laftigiisu eraganayad freak oo micnaheedu ay tahay waa ninka ugu atarsan ama wuxuu yahay dadka ugu qatarsan wuxuu yahay thehartest ama qofka ugu kulul ama ugu dadnimada badan intaas oo dhan oo ad la dhegaysatay iyo im ka badan oo aan kuu soo gaabiyey waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo inaad adigu iyo anigaba aan noqon karno warrior inaan noqon karno nd warriors for abiil inaan noqon karno warriors mas-uuliyadda daleed dadeed ama diimeed ee na saaran oo micnaheedu ay tahay in aan exampole u noqon karno dadka intooda kale ma uusan ku ekaanin wadankii iyo dadka u ka yimid wuxuu muujiyey inuu u danqanayo walaalayaalkiisa adduunka maanta daafaheeda lagu cunayo ama ilmaha yaryarka ah oo ku dhimanaya wuxuuna ka yidhi sidaan dhammaan waxaan rabaa inaad ogsoonaato allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey awood aad adigu iyo aniga iyo dhammaanteen aan ku noqon karno kuwo wax ka bedela nolosheenna wadanka uu ka yimid waa wadan colaad soo maray rafaad badanna soo maray hadaba aan kula wadaaga waxa ay gabadhi yartahad ku tiri amanku xusuusiy wa gabaha yartaa kutiri waala dhashay wiilal aabahood uu ku dhintay dagaalkii aan aqoonin si loo dagaalamo ama sef defen naftooda loo difaaco ma bari kartaa ama trenr ma siin karta maadaama uu sidaa kusoo koro hoy kusoo korisay waxa uu dareemay wiilashaas waxa ay dareemayaan inuu asaga laftigiisa dareemay inay dareemeen ilmahaas farada badanood fiirsanyso dhamaantood inayiiin imo agoona ooku agoontoobay colaadii sokeeye ama dagaaladii ay soo galeen sidaas ageedbawaa iftay in indhhiisa a timaadimo makaaga imimmieareen muay daman waakasoo hadlay oo nagala mid dhigay asagadiabaaliadaba aduuareaasgu jir waaad u baahan tahay inaad sadexdan waxyaalood aad ogsoonaato ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo annaga naga mida sida uu noo sheegay oo xaqiiqda ah waa uu karaameeyey karaamada uu karaameeye waxaa ka mida inuu ku siiye gifti adiga kuu qaasa oo aad ku himoon karto ama aad ku haman karto ama aad ku driam karayn karto waxaa qalbigaaga ku jira markii aada driim karaysana aada u baahantaha inaad hesho hooyadaaba allaha ka dhigee dadku aamina kugu dhiira geliya oo horay kuugu wada antaan ugu dambaysana inaad ka oferkaabtimaado oo aada meel iska dhigto cabsida iyo waxyaabaha qofka bilow-aadankaa ka joojiyo oo aada ogaato haddii hamsa uu three years dhex jiifay jim inaad u ma aragtay huri karto naftaada in aada goolkaaga iyo hamigaaga gaarto oo calaacalka iyo jileeca iyo ma aragtay cabashada aad meel iska dhigto oo aad dhexda marada ku xidrato oo aada gaarto goolkaagaiyo driamkaaga wuxya